Madaxweyne Mustafa Cakchar oo ka hadlayay munaasabad uu ugu magac daray munaasabadda dalacsiinta ciidankii Axmara u hiiliyay ee naftooda u huray difaaca Axmarana qaybta ka noqday ee dakanaha u soo heeyay ummadda Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hanjabay inuu hadda kadib ciidanka Liyuuga ku xasuuqi doono, isagoo goobtaas ka sheegay inuu waajibaad cusub u siin doono leynta shacabka, gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay nidaam diidka iyo cabashada qabiilada oo xuquuqdoodii duudsiyey. Hadal macnihiisu yahay waa dowlad marjo ah, haddii shalayna la dhihi jiray maanta marjaynimadii waan ka baxay oo galka ayaan seefta kala baxayaa, shacab xuquuqdooda ka hadli kara oo iisoo caban karana ma jiro, haddaan arkana Liyuuga ayaan mandate u siinayaa inay ciddaas ku tacadiyaan, ayuu goobtaas ka yidhi. Taas oo ka dhigan shalay ku sime ayaan ahaa oo tabar aan wax ku hujuumo ma haynin, wadnaha ayaana farta ku hayay in ku simanimada la dhaafiyo. Haddii aan wax iska celin lahaa, maantase madaxweyne buuxa ayaan ahay oo cid aan ka haybaysan ma jirto, ciddii iga hortimaadana cagta ayaan marin, awood ayaana u isticmaalay. Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub isbaheeda la galo, sawaxanka qabiilka nagu bata, reebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin carruurkaasi ha la siin waayo, hadday taasi dhicdo gamba lama siinayo reer iyo hotoona, waxna la qumaan samaynaynaa oo yaraada. Hadda marxalo cusub baan gelaynaa, waad ogtihiin inaan ka soo gudbin xaalado qallafsana waa aad u adka, cadow badan buu deegaanku leeyahay. Waxaa ugu horeeya cidda nidaam diidka ah, kale haddii dowladdan waa dowlad marja a laydin lahaa, dadkaanu baraynay in la xukumi karo iyagoon la laynin, dadkaanu baraynay in la xukumi karo iyagoon la odhan carnaxanta, dadkaanu baraynay in la baro dowladnimadu inayna ahayn argagax iyo cabsigelin. Hase ahaatee, haddii tii xagga dhinaca kale u dhaafto oo nidaamkii dowliga ahaa waxyaabo halis ku ahay soo baxaan, oo kaabaqabiil iyo muxuu ahaayey diaspora iyo waxyaala noocaas oo raba awooddii dowladda inay la wareegaan oo laab garacan ay rabaan, maanta laga bilaabo waa inaad ogaataan khal cas in loo jeexayo, talabaadan laga qaadayo. Waxaa la idin siin doonaa mandate cusub iyo awaamiir cusub oo ku saabsan in si cad nabadgelyada loo sugo, inaan guldoolooyinka hadda jiray ayna sii soconayn la buuxiyo, ciidan xero loogu tago, dad shacabaha magaalada joogo oo hanjaba, wax noocaas ma jiraya. Dhinacna wuxuu ciidanka u sheegayaa in shacabkoodu jecel yahay oo intay difaaca Axmara ku maqnaayeen shacabku aad uga walwalsanaa, marka miyuusan wiilku ismaqlin oo aysan hadalladiisu miisaanayn, marka uu dhinacna shacabka ugu goodinayo inuu Liyuuga ku xasuuqi, dhinacna u sheegayo in shacabkoodu jecel yahay. U baxdeen lix jeclada laydinka qabo, dadkii idin hogaaminayay iyo mas-uuliyiintiinni unbaa kulleeyay haddaba maxaa hanjabaadda intaas la eg ka keenay ayaad isleedihiin waqtigan madaxweyne Mustafa Cakchar ciidankuse ma ka yeelayaan xasuuqa uu u diyaariyey inay shacabkooda ku fuliyaan iyagoo awaamirta madaxweynaha qaadanaya, isaga oo shalaydan qoyan un ciidanka ku eedeynayay inay ciidan beeleed yihiin oo shaqsi ku adeegto, tacadiyo daranna ay geysteen. Dhanka kale, Mustafa Cakchar ayaa gawaadhi deeq raashin ah u diray oo wuxuu isagu u aqoonsan yahay barakacyaasha canfarta, halka shacabkii Soomaaliyeed ee galbeedka City ee canfartu soo barakacisay ay gaajo, rafaad, hoy iyo gasiin la'aan ugu darxumaysan yihiin degmooyinka Ma'ayso, Gootaabiki, Gablalu iyo Erar oo ay bannaanada wadhan yihiin. Raxmaan raxiim, waxaan u sheegaynaa walaal, gaaraasha aad arkaysiin waa gaadhiyaa laga soo diray ismaamulka Jigjiga ama magaalada Jigjiga oo ku socdo caasimadda canfarta ee Samara. Waxaa loo soo diray bay leeyihiin barakacyaasha canfarta, barakacyaasha canfarta ee soo barakacay baa loo diray leeyihiin. Waxaa naga soo diray Jigjiga oo waxaa naga soo diray maamulka markaa Jigjiga ka socdiin haddaan waa kaas calanka ay watiin, calankii Soomaalida ay watiin, bal gaadhiga calanka wato ayaa ku socda Samara oo Samara tagayo oo barakac canfar u geynaya raashin. Saldhiggan candhufo hoos ayaa raashinka loo wadaa, waxaana laga soo diray Jigjiga. Xagee iskaga imaanaysa arrinta? Bal gaadhiyaal waxay yihiin dhowr iyo toban gaadhi baan nahay, barakaca canfarta naga soo diray, Jigjigaan naga soo diray, xukuumaddaan naga soo dirtay, warqadihii xitaa waa inay soo gudbiyeen. Jeelcagjarkii Jigjigana waxaa maanta laga sii daayay 4 xubnood oo ka mid ahaa 11 xubnood oo Addis Ababa laga soo afduubay, kuwaasoo uu isku caanashubka kadib Mustafa Cakchar soo dayntooda ugu talagalay.